Abdullahi waxa uu ku dhashay magaalada Moshi ee dalkaasi Tanzania sanadkii 1942kii. Adan ayuu u wareegay oo uu ku barbaaray ilaa iyo muddo 20 jirkiisa ka horeysay. Waxa uu Abdullahi dugsiga dhexe uu ku bartay ilaa wax kaga bartay ilaa heer dugsiga dhexe magaalada Cadan gudaheeda. Sanadkii 1944kii ayuu Abdullahi Maxamuud Maxamed Qarshi uu ku hamiyay inuu fanka dhex galo oo uu isku taxalluujiyo inuu ka jiba keeno, taasoo runtii aynu odhan karno Cabdilaahi Amuurta ayada ah waa uu ka mira dhaliyey. Su-aasha ugu horeysa ee Cabdilaahi ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad annaga iyo dadweynaha ku dhagaysanayaba nooga warantaa markii ugu horreysay ee taariikhda aada noo sheegtay ay niyadaada gashay inaad fanka u goodo wixii kuu kalifay Cabdilaahi? Waxa ay u kalifay beriga, waxaa jiray berigii dagaalku soconayay ayay ahayd. Cadow waxaa ka furaa idaacad, idaacaddaasu waxay ku hadli jirtay af carabi, marka xigana af soomaali, dabeetana af hindiya. Sadexdaa ayaa u badnaa dadka cadan degan. Marka ka carabta, marka intuu socdo iyo dhammaadkeedaba, waxaa lagu dari jiray heeso musicle way qaadayaan fanaaniin hindiyana siyaasi leeg gartay. Marka ka soomaaliga waxaa la saari jiray gabay mutuxanaan musicle ahayn. Waata berigaas ayaa ay ugu dhaatay qeyr ahaan inaan tallaabo ka qaado si aan dahalka musicle yahado aan u barto oo aan awood u helo in aan afkeenamusigeeyo ka bedelo gabayga khaliga ah ee ku baxay afkeena. Waxaad halkaa ka dhadhamin kartaan wadaliyada qotada dheer leh ee Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Qarshi ku jirta oo uu sanadka iyo isaga ah uu ka diidiyey inaa fafka faraha badan ee ka baxaya idaacadda Cadmeed uu keeno oo kaliyihii muusig la'aada. Cabdilaahi, su-aashayda kale waxay tahay, dabadeed bal waxaad nooga yara sheekaysaa tallaabooyinkii kala gedisnaa ee gelista falka markii aad sidaa ugu hamiday go-aanka gaadhay iyo ciddii kugu gacan siisay iyo sidii aad uga jiba keentay muddada ay kugu qaadatay? Marka tallaabadii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd inaan fadsado, inaan galo filimada hindiga si aan suuradka u xafido, aan dibadna cid uga kaashado af soomaali sidii loogu bedeli lahaa, aan muusig barto. Marka muusigna waqtigaa soomaalidu may jeclayn, gaar ahaan reerka aan ka dhashay waxa ahayn reer culimaa oo xagga diinta aad iyo aada ugu dheer gartay. Marka qofka dhex gala waxa la yahay muusig iyo tuniinkiisana waxay ahayd ceeb. Waxaan dabeeto yeelay inaan kaban yar iibsaday oo toban rugooda keliya isagoo jooga. Marka kabankii waxaan ka baqay waakay hadduu u arko oo kharashkii iskoolka iga bixin jiray in uu kaga jibiyo keliya, kana xumaado gala jibiyo. Waxaan markaa ka cabsi qabay inaanan kaban dambe aanan heli karin caqligaaaagartay. Markaa kabankii waan la soo baxsaday, waxaan la yimi Hargeysa. Markaa Hargeysa waxaan la kulmay iyadoo nasiibkeyga oo wanaagsan, waxaan la kulmay balwadi oo markaaba soo baxday oo bilaabatay. Taariikhdu waxay markaa 1945 cabdisiinimo ayaa soo saaray balwadi. Balwadi oo soo baxday ayaan la kulmay. Markaa hareertun baan ka galay tuninka, markaa maan aqoonin. Dabeedna waxay u kaliftay inaan carab dhulka wax ka tumi jirtay oo baalka monoboli u haystay inaan dhex galo aan wax ka barto. Waxaan isooda ka dareemay inaan jeclayn inaan barto markaa kolleyse soomaalida ayaa gacan igu siisay oo meel alaal meesha wax laga tumayo isoo dhawayn jiray oo ag fadhiisan jiray, anoo afka ka qaadaya antuninka oqooni aan dibadna eegasha ahaan aan ku yare bartay. Dabeedna ilaa aan ka helay macalin carreed oo la oran jiray Bakri, alla yarxamu, oo dhintay oo berbere joogay oo weynaa oo caan ahaa, kaasaa dabeedna laysano isiiyey aad kamanka yani uu kuugu cadaynayo inaad kamanka tami karto.
Abdullahi muddadaasi iyada ay balwadu soo baxaysay oo aynu garan karno sidii yani ay dadweynaha Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda marka laga eego iyo gaar ahaan xeer nololeedkeeda hoose ee qoysahaaneed aanu fanka aanay Soomaalidu isku wanaagsanaan jirin berigii hore ilaa iyo had muddo dhaweyd ama haddana ay wax ka sii jiraan oo yacni la oran jiray waa masaabiir fanaaniintu iyo iyadoo habluhu ay ka mamnuuc ahaan jireen berigii hore dhibaatooyin fara badan baan dabcan filayaa inaad kala soo kulanteen hirgelintii fanka waxaad noo igaga warantaa berigaasi aad kamankii bilowday ay kuu suura gashay inaad kamankii aqoonsi u hesho ninka carbeed markii uu ku siiyey iyo soomaalidii waday markaasi balwooyinka soo baxaya sidaa isu kaashateen bal kooxdii ugu horreysay ee abuurteen iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaa ka soo sameeyeen marka beriga kolley dhibaatooyin baa jirtay wixii wuxuu noqday wax cusub ha ustaado wax kasta cusubna waxaa jeclaada horta dhalinyarada dhalinyaradii oo jeclaatay oo ku daadatay waxaa kacay culimadii waxaa nagu daraa waayeelka kale maaha xaggi diinta ayaa nalaga soo galay oo waxaa la yidhi waa bidco waxun waxaa jirtay beri tuurtuurka iyo waxaa marka laiska dhaafo in ay dhacday in nin sheekhii lagu addimay daqdhexay waqti aan la addimin allahu akbar ilaa dadka isugu soo baxeen oo uu yidhi waxaas waa bidci waa in wax laga qabtaa hase yeeshe koley ba markaa heerka uu marayay wuxuu ahaa heer aad u jilicsan meelaha laga tumi jirayna wuxuu ahaa meelo aan ku habboonayn waayo waa laga dhuuban jiray waxaa dabadna waa laga fadhiistay waxaa la yidhi maxaa lanugu dacaydeynayaa horta magaca ayaa u weynaaday waxaa lay wixii waa balw magaca hore u horeysay kusoo baxay balwey ahay kaasaali waa balw waa bilaayo iyo shuqul shaytaan magacii horta ha la bedelaa la yii magacii waa la bedelay waxaa lagu bedelay heelo halkii balwoy hoy balwoy laga oran jiray ayaa loo bedelay heeloo bedelay dabeedna waxaa la dhex geliyey in heeso watani ah la sameeyo oo lagu qaado qaar jira ina lagu tumo kuwa cusubna lagu abuuro xaafadihii uu kasoo baxay iyo meelihi xunxunaa mukhtarada dhexdooda iyo shirar marka meel laisugu yimaado waa ayuu soo dhex galay inta aynaan ka bixin su-aasheenan bilowgii fanka iyo taariikhda iyada aynu ku dhex jirno waxaan cabdilaahi aada u jeclaan lahaa bal inaadna maqashiiso dhawaaqyadii ugu horeeyey ee markaa balwada iyo taa balwadu siday ahayd iyo tii aa ku bedesheen ee helolo helolayda labadaasi bal farqiga u dhexeeyey iyo si aynu u eegno ilaa hadda taariikhaha raad ee uu fankeenu soo sameeyey saasi ahayd waxayna ahayd gartay waa wejiga ugu horeeyey balwooyinkeenu ay lahaayeen markaa saasaa looga diray gartay tii aa ku bedesheena hiraan ii dhoweyn ma halabsaday cabdillaahi inta aynaan usoo gudbin
talaabooyinkii dambe ee afanka ka qaadeen muddadan iyada ah ee ay hadda ku jirno waxaan filayaa inaad rag badan oo aad ku jirtaa umada Soomaaliyeed magac iyo maamuus fara badan kaga leeyihiin hirgelinta iyo soo xarbiga afankeena raggii markaa halganka kula soo galay wax dhintay iyo wax nooltoona ma jiraan rag gaar ah oo aad xusayso aad leedahay ragga ayaa ka mid ahaa raggii beriga halka ku jiray wallaahi waa badan yihiin programkana laguma soo koobi karo waxaa jira rag badan oo aan isku ayna ahayn qaar iga weynaa labaduba way jireen markaa raggii magacyadooda aanan wada koobi karayn aada iyo aada anoo ugu mahadnaqayaa hawlihii ay ka qabteen waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray maxamed ismaaciil barkhadacas waxaa ka mid ah yuusuf qodban waxaa ka mid ah abubakar xasan damaari nin la oran jiray alla yarxamu sida dhintay halac xasan aadan halac ninkii la oran jiray guray xasan oo axmed xasan la yidhaahdo raggu aad iyo aad bay badnaayeen cabdilaahi aad baad u mahadsantahay waxaan cabdilaahi ugu maqaalaa in ay jiri jireen kooxii ugu horeeyey lahaayeen baan filayaa magacyo la odhan jiray sooba iyo magacyo caynkaasa kooxdaasi iyo aasaaskeeda halkaa ka bilowdeen iyada magoo ha kooxaha waxa weeyaan heeladu markay muddo socotay ayaa waxaanu dareenay inay u baahan tahay in la dhex geliyo fagaarayaal la keeno oo laga tumo fagaarihii markaa sidee loo geeyaa markii aanu rugrognay waxaanu garanay inaanu fuwaayado digno si dadweynuhu ay u soo galaan ay u daawadaan markaa ruwaadihii aanu u dhex gelino heeso iyo miis markaa markii u horeysay waxaa soo baxday kooxa layahdo waa ruwaadaha dhigi jirtay markii xigteena waxaa soo baxay kooxa layahdo ifilo cadaan waxaa ka soo baxay kooxa layahdo hawd jabuuti waxaa yana ka soo baxay kooxda la yidhaahdo somali biris garta dibadna waxaa soo baxay kooxda soba maahe islaam magacaase yuud kale oran jiray somaliyuudgarta cabdilaahi waxaan yidhi la soconaa soomaalidu oo dhammina ay aad marka ay maqlaan ay aada u qiiroodaan heesahaagii aad kaga qayb qaadatay gobonnimo doonkii loogu xarbeeyey madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ka soo kow fanka tallaabooyinkii aad ka soo qaaday iyo ilaa iyo hadda dhadhanka iyo quruxda ay leeyihiin adiga iyo ragga kula taariikhda ihi hees laxamadii muusigyadii iyo riwaayadihii aad soo samayseen iyo intaa tallaabo ee aad kasoo fanka Soomaaliyeed waxaa aada lagugu qadarayaa heesihii aada gobonnimada aada ku raadinaysay ee aada ummadda Soomaaliyeed ku dhiirinaysay waxaan cabdilaahi u jeclahay in aadna maqashiiso heestii halku dhiggeedu ahaa dadkan dhawaaqaya ee dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen allahay u dhiib
عبد الله قرش وحن فيليا إن هذا حسنتين تاريخ ذي وكلها جبل مدونكا تاريخ ذي وكلها من المرينتا يهرجلينتا فون أكسن ويمد سومالي ليه هاي من المرينتي وكلها أما بتلاقيهم في كسوق هذاي كبراروتين تدتك دورستا نكنك هدها دينتا وحبرشدا يو وحيابه كليته لمدكها markii uu Cabdullaahi tirinayay heesta inuu dhageysanayay iyo heesihii la daadaha markii calankii lagu guuleystay heesihii uu markiiba ku bilaabay waxa kamid ahayd heestii quruxda badnayd ee aynu wada garanayno ku wada hadaaq jirnay ee qolada calankeedu waayeen waxaan idin maqashinayaa isaga iyo hoglada waa bari oo ku xiraas qaar oo heestaas qaaraya يا هاي عدي وار ناقي دمي سي يا هاي